ururka shabaab ayaa weerar ku qaaday fadhiisimo ay degan yihiin ciidamada maamulka Jubbaland iyo saldhigyo ku yaala degmada Baar Sanguuni oo qiyaastii 10 kilometir u jirta magaalada Kismaayo waxaanay wararka naga soo gaaray deegaankaasi ay sheegayaan in dagaalku waa dagaal la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan waxaana la sheegay in ururka shabaab ay adeegsanayeen walxa qarxa iyagoo dhowr jiho ka soo galay saldhiga degmada Baar Sanguuni afayeen ka ururka shabaab Cabdi Casiis Abu Musab ayaa sheegay in 72 askari oo ka tirsan ciidanka dawladda ay dileen dhanka kale dawladda federaalka Soomaaliya oo iyadu ka hadashay weerarkani ka dhacay degmada Baar Sanguuni ayaa sheegtay in ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ay dileen 78 askari oo ka tirsan ciidamada ururka shabaab halka ciidamada dawladdana laga dilay 6 askari waa kan wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dawladda federaalka Soomaaliya Aadan Isaaq Cali oo ka hadlaya weerarkaasi subax xilliga salaada subax loo dareeray soo weeraray ururkii argixisada al shabaab waxay soo weerareen Baar Sanguuni oo ay ugu talagaleen ciidankii halkaasi joogay iyo shacabka Soomaaliyeed inay ku dhibaateeyaan ciidamada xoogga dalka ciidamada daraawishta iyo ciidamada nabadgelyada Jubbaland oo iska caabiyay ciidankii al-shabaab ee meesha markii hore ku soo weeraray gaari qarax waxay qabsadeen qayb ka mid ah Baar Sanguuni xarunta iska caabin iyo gurmad degdeg ah oo soo gaaray iyagoo ka jawaabaya dagaalka argagixisada ayaa ciidamadii iska caabiyay la dagaalamay meeshiina ka saaray ilaa iyo hadda annaga waxna soo gaaray ciidamada Soomaaliyeed ka shahiiday ilaa iyo 6 ruux 5 oo ku shahiiday xarunta uu qaraxa ka dhacay dagaalkii koowaad ismidaaminta koowaad iyo hal lala beegsaday qaraxii labaad meesha waxaa ka dhacay 2 qarax ciidanka Soomaaliyeedna waxaa ka shahiiday ilaa iyo 6 ruux guul weyn oo la taaban karo ayayna soo hooyeen ururka argagixisada waxaa laga dilay inta hadda la tiriyay la xisaabiyay 87 ruux waa guul taariikhi ah oo weyn oo ammaan iyo bogaadin ku mudan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed ee halkaasi isaga caabinaya ururka argagixisada meesha uu wax ka dhacayna waa Baar Sanguuni xilligan hadda aan idin la hadlayana buundada Araare waxaa ku sugan ciidamada Soomaaliyeed oo halkaasi haysta dagaalkiina hadda waa la soo afjaray buundada Araarena waxaa haysta ciidanka Soomaaliyeed waa guul weyn oo taariikhi ah in ururka argagixisada sidaasi loo xasuuqo abaalkooda iyo abaalka kaliya ay mudan yihiin waa in sidaasi loo galaa oo la xasuuqaa.